runtii waan ku hambalyeynayaa dhalinyarada jaamacadda maanta ka qalin jabisay ee weliba hablihii ay ka bateen inamadii ee tiradoodu 700 oo hablood ay joogaan. Waxaan u arkaa inay tahay horumar madaxweyne dalkeenna u soo kordhay, hablaha iyo dhalinyarada kale inamadaba dhiirigelinaysa, ka qayb qaadanaysa nabadda, ka qayb qaadanaysa horumarka. Tacliintu way ognahay, dal walba waxaa hormariya madaxweyne tacliinta. Waxa ay tacliintu keentaa creativity, af ingiriisi waxaa lagu yidhaahdo inuu qofku uu hal abuur yeesho, inuu dhalin karo wax cusub oo aan hore u jirin, inuu waddankiisa horumarkeeda ka qayb qaadan karo, inuu shaqo isagu abuuri karo halka ay tahay inuu shaqo raadsado, inuu isagu shaqo u abuuri karo. Aad baan ugu faraxsanay dhalinyarada maanta dhakhaatiirta inoo bartay markii ugu horreysay iyo kuwa kaleba, oo aan u arko inay waddankeenna horumar ku soo kordhinayaan. Waddankeenna fursado badan baa runtii ka jira, oo ama ha noqoto beeraha aynu beerano, in cunto la soo baxno ha noqoto, ama horumarka kale ee waddankeennu leeyahay ha noqoto, fursado badan baa runtii jira oo aan maanta u baahnayn in dibadda uun la eego ee waddanka gudihiisa in la eego ay ku habboon tahay. Waxaan dhalinyarada ku ducaayo ha niyad xumaan ee hore u soco, hore u soco, oo ha moodinad maalin keliya aad gaadhaysid guusha aad doonaysid. Dhammaan dadkaa bacmishtariga ahi, qof aan intaasoo jeer aan bacmishtarigiisu ka burburin kuma jiro, haddana may joojin. Dhammaan siyaasiyiinta inta jeer aanay guushoodii gaadhin ee haddana hore u socday. Marka mustaqbalku waa adiga, mustaqbalku waa future-ka dhalinyarada. Waddankeenna idinkaa dhisi kara. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.